dadaal badan iyo juhdi badan ugu dambeyn waxa ii suura gashay inaan gabadhii Sweden ka soo dejiyo. Intaan Sweden ka soo dejinin, waxaan diyaariyey guri qurux badan oo wax walba u dhameystiran yahay oo gabar aroosad ah gurigii loo diyaariyo ayaan u diyaariyey. Qisadan waxay la soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay inaan Sweden imaado. Waxaan u soo maray dhibaato aad u tiro badan. Waxaan u soo galay tahriib, dil iyo rafaad badan kadib. Waxa uu Ilaahay keenay Sweden. Waxaan Sweden joogaa 7 sano. Waxaan shaqaysto, asxaab aan ku yeesho. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday 7 sano kadib inaan hooyaday iyo walaalahay dhammaan aan aado. Aabahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Markaan Soomaaliya soo aaday, keyga oo intaasoo sano aan ka maqanahay, si qurux badanaa maalintii lii soo dhaweeyey. Dadkii soo dhaweynay waxaa ka mid ahaa gabar walaashay ay saaxiibihiin oo markaa walaashay ay bartay. Waxaan joogay Muqdisho oo asxaabteydii hore intaan arki karo noloshii Muqdisho aan la qabsaday. Anigu Muqdisho waxaan u imid inaan reerkayga arko, mustaqbalna aan yeesho oo gabar wanaagsan aan soo barto. Waxaan muddo raadiyo gabar aan mustaqbal iyo xiriir la suubiyo. Gabadha oo walaashay ay bartay, habeen qadka isku aragnay, waa ku sheekeysannay, waa iswareysannay. Uu ku dhahay aniga waxaan dalka u imid inaan hooyaday iyo walaalahay arko, een mustaqbalna aan yeesho, gabar wanaagsan aan barto. Sidaasaan u imid. Bal adigu ii waran, wallaahi anigu Muqdishoan joogaa, hooyaday ayaan la joogaa iyo walaalahay, aabahay anigoo yar u dhintay. Maxaa u guursan weysay? Wallaahi walaal waxaan u guursan waayay dhowr xiriir aan suubiyey. Mar walba xiriirka wuu iga burburaa, aniguna ma rabo guri inaan ku degdego. Sababtu waxay tahay anigu waxaan ka dhashay reer sabool ah. Haddii maanta aan in isaga degdego oo 2 ilmo ama 3 ilmaan dhalo lagu soo furo, waa dhibaato badan tahay. Reer sabool aan waan ka dhashay, marka taasaan diidaa oo mar walba way igu hagaagin. Wuxuu ku dhahay dhib ma leh, adiguna waad heli doontaa nin wanaagsan, aniguna waan heli doonaa gabar wanaagsan. Wuxuu dhahay waxaan muddo joogno walaaltinimo isku xiriirino. Habeenay isoo wacdasaan u sheekaysanayn, waxay tiri gabadhii aad ii tiri waan guursanaa ma heshay? Wallaahi maya, gabar wanaagsan weli ma arkin. Waqtigeygiina wuu soo dhammaaday, laakiin dhimale waa soo noqon doonaa. Xamar saan u barta waaye, waa soo noqon doonaa. Safarka dambe imaado ayaan ku guuleysan doonaa insha Allah. Waxay tiri adigu waxaa tahay wiil wanaagsan. Inta aan ka aqaano waxaana saaxiib la ahay walaashaa, reerkaagana inta badan way yaqaanaan, aniguna waan aqaanaa. Adigu waxaa raadinaysaa gabar mustaqbal aan kula wadaago, aniguna waxaan raadinayaa wiil wanaagsan oo mustaqbal ila wadaago. Anigu runtii reerkaaga in badan aan aqaanaa, anigana reerkaaga ayaa yaqaana. Aniguna mar walba waxaan ka baqaa inaan nolol subsado ee iga burburto. Waxaan rabaa qof wanaagsan oo maaragtay nolosha nafteeda garab igu siiya. Waayo qoys saboola ayaan ka dhashay, hooyadeena hadda runtii waa qof weyn, idaanan soo korisay. Way fiican tahay, laakiin adigu waxaa saaxiib la tahay gabadha walaashay, aniguna waxaa ii tahay walaashay. Waa saxay tira anigu walaashaa saaxiib lahay, adiguna waxaad tahay saaxiibtay walaalkeeda. Mustaqbal waa ii noqon kartaa oo 2 qof oo isgeyanahay. Haddana anigu wanaagaaga iyo reerkaaga aqaano, aniguna reerkaaga ay yaqaanaan, gabadha aad raadinaysid inay ku joogto soo ma malaynaysid. Waa ii ahaan ku dhahay, laakiin waan ka soo fikiraa fursad isii si aan go'aan saxa u soo qaato. Waa ii hay tiri. Waan soo baxay, waxaan u imid gabadha walaashay. Waxaan ku dhahay walaal, anigu Soomaaliya idinka dartiina u imid inaan guursado, mustaqbal yeeshana waan u imid. Waxaan sheekaysanaa gabadha saaxiibta ah, waxaan u sheegay inaan Soomaaliya u imid arintaas oo inaan guursado aan jeclahay haddaan gabar wanaagsan helo. Waxay tiri aniguba waan jeclaa inaan guursado, laakiin wiil wanaagsan ma helin. Ugu dambeyn gabadha saaxiibta waxay tiri haddaan mustaqbalka anigu kula wadaago siday u aragtaa? Waxaan ahay walaashaa saaxiibteeda, iyadaa ay taqaano, reerkaagu dhanna way yaqaanaan, aniguna reerkaagu waa aqaanaa. Waxaan ku dhahay fursad isi walaal arrintaas ka waran. Wallaahi walaalkayo waxaa ii sheegaysaa arrin fiican, waayo gabadha saaxiibtii ah waa gabar wanaag iyo xushmad iyo karaamo Ilaahay u dhameeyey. Waxaa jira dhowr nin oo xiriir ee la lahayd oo aniga xataan ogaa. Nin walba wuxuu ku noqonayay qof xun, waa gabar wanaagsan. Runtii maanta gabar aniga aan kuu doori lahaa oo iyada aan ahayn ma leh, waa saaxiibtay ee aan si fiican u aqaano. Walaalkayo, fursada haysataa waa gabar wanaagsan, haddiiba guur diyaar u tahay iyadana ay kuu soo bandhigto. Walaal, fursada haysataa, fursadan ka faa'iidayso. Gabadha walaashay aad baan ugu aamin qabay, hadalkeedii aad baan ugu farxay. Waa nuucay, waxaan ku dhahay ani aad aan kulanno si life aan ugu sheekaysanno. Waa ii hay tiri galabtaba xaafadaan imaanaa. Gabadha walaashay u sheegay gurigeenoo la diyaariyey, galabtii way imaatay. Ka imaanaysay iyada iyo walaashay ay imaadeen, cabaar aan sheekaysanay, walaashay way naga tagtay. Hayaan ku dhahay adigu waxaa ii soo bandhigtay arrin wanaagsan, waayo anigu waxaan u imid gabar wanaagsan. Adigu runtii walaashay markaa aan wareystay waxay tiri waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, asluub leh,
balan leh anigu waxaan diyaar u ahay inaan nolosha kula wadaago mustaqbal kula wadaago haddana waqtigii way iga dhamaaday dhib ma lahan intaa joogana waa sheekaysanaynaa anigu waan baxaa lix bilood kadib aan soo noqonaa ani adi waa isguursanaynaa hadduu ilaahay qadaro siday u aragtaa wallaahi waxay tiri waa arrin fiican anigu waxaan kuu ballan qaadaa inaan jacayl dhab ah kula wadaago inaan xaas wanaagsan kuu noqdo waayo anigu waxaan rabaa in mustaqbal fiican suubsado reerkaygana wax u qabto waxaan kuu ahay diyaar halkaas waxaan ku wada galnay ballan muddada aan joogay waxaan u wada sheekaysanaynay si fiican maalintii ugu dambeysay ee aan soo baxay si wanaagsan iyadii walaashay hooyaday ayay ii soo dhoweeyeen waan soo baxay iswiidhan markaa imid waxaan go'aansaday lix bilood kadib inaan noqdo gabadhii aan guursado intaan muddadaasi ku jiray ayaa waxaa jira wiil anay isaan isla degnayn waxaan ku dhahay niyo waxaa rabaa gabar aan soo barto wanaagsan oo walaashay saaxiibteed ah inaan guursado bilal kadib inaan noqdo rabaa soomaaliya aado waxaan isku diyaariyey inaan soomaaliya aado gabadhaasaan soo bartaan rabaa inaan maaragtay guursado saaxiib sidaas u ogow waxaan suubiyey dadaal badan waxaa ii suuragashay inaan gabadhii inaan iswiidhan keeni karo ay ii fududaatay barnaamijyo badan aan suubiyey oo dhaqaale ku bixiyey fursado badan aan u suubiyey waxaa ii suuragashay gabadhii inaan keeni karo iswiidhan waan wacay anay adi waxaan ku ballansanayn lix bilood kadib inaan imaado oan ku guursado dadaal badan iyo juhdi aan suubiyey iyo adiga dhibaatada ku haysato oo reerkaaga inaad caawiso aad jeceshahay waxaan helay fursad adiga aan kugu soo dacwoonaayo baasaboorka iyo waxaaga lagu diyaarinaa waxaa imaanaysaa itoobiya sidaas ula soco oo ku kaxeynayaa aad bay ugu farxday waxay tiri waa maadsan tahay abaalka ay gashay ma gudi karo waxaana iidu ku ballannay markay iswiidhan imaato inuu arooskeena ka dhaco iswiidhan aad baan ugu faraxsanaa runtii hooyadeedna waa la hadlay wax walba waa dhammaysannay waxaa ku heshiin inaan iswiidhan keeno oo aan guursado dadaal badan iyo juhdi badan ugu dambeyn waxaa ii suuragashay inaan gabadhii iswiidhan ka soo dejiyo intaan iswiidhan ka soo dejinin waxaan diyaariyey guri qurux badan oo wax walba u dhammaystiran yahay oo gabar aroosad ah gurigii loo diyaariyo ayaan u diyaariyey wiilka saaxiibkiiyaa ila diyaariyey alxamdulilah caawo waa soo dhoweynaanii saaxiibkay waxaan keenay gurigii aan ugu talagalay ee quruxda badnaa waxaan ku dhahay waxaa tahay gabaraa mustaqbal karaba gurigan quruxda badan waa gurigan ku aqalgalayno anigu waxaan rabaa caawa saaxiibkayga inaan la hoydo beritoole nikaaxeena u dhaco waayo waxaa tahay gabar qurux badan mustaqbalaan karaba guri qurux badan ani adadaas la joogno waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu naga tanbadiyo saas daraaddeed ani waa baxa saaxiibkayga caawa la seexana beriyuu meherkeena dhacaa sidaas ogow waayahay tiri habeenkii waa ka soo tagay xaafaddii saaxiibkayga imid ee awal aan deganaan jiray habeenkii meeshaan seexday subixii alasay hore ayaan baxay intaa iyada u soo orday waxa ay qabsaday shil waxaan galay shil waxa ay soo gaaray dhaawac halis ah waxaa lay geeyey isbitaal isbitaalka markii lay geeyey waqtigay isugaysay kadib dhacay saaxiibkaygaa waxaan ku dhahay saaxiib anigu xaaladayda waa ujeedaa bax gabadhii shalay aan keenay xaafadda tag soo kaxay si tartiiboo deganaan